shilkan gaari ee ka dhacay duuleedka magaalada Borama gaar ahaan jihada Koonfureed ayaa waxa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyada oo ay sababeen laba gaari oo isu dhacay labadan gaari oo noocoodu ahaa baska ay dadku raacaan ee rakaabka iyo gaari nooc loo yaqaan tuqaanka ama fitis shilkan oo dhacay galinkii dambe ee maanta ayaa waxa ka warbixiyay taliyaha ciidamada taraafikada ee gobolka Awdal Maxamed Nuur Qolombi waxana u faafay shirkan iyo sidii uu u dhacay isagoo dhaawaca iyo dhimashadii ka dhashay halkaasi ku sheegay in ay laba ruux u dhinteen shirkani isla markaasina toddoba ruux oo kale ay ku dhaawacmeen dhaawaca ayaa ilaa hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Borama taliyaha ciidamada taraafiga maxamed nuur qalombi oo shirkaasi gaari ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan waxa ka dhacay sidoo kale shil labada gaari baa isku dhacay waxa ku dhintay laba qof toddoba qofna waa dhaawac baaristiina weli way noo socotaa markay baaristu dhamaatana hadii ilaahay ilaahdo waa idina wadaagi doonaa hadii ilaahay ilaahdo afar tii oo labaatan ma bahay maxamed cabdillaahi dabshid karsan tv magaalada Borama